asxaabta soo dhawaada saaxiibkii maroole masal waaye mininka mininkiini waaye adiga walaashay walaalkay haddaa janaalkan ku cusub tahay aniga magacaygu waa cabdinaasir waxaan suubiyaa fideyo ku saabsan jirriska iyo raashinka fideyoga maanta wuxuu ku saabsan yahay way proteinka faa'iidada uu leeyahay way proteinka khasab miya way protein in la isticmaalo haddii muruq la dhisanayo iyo intee in le-eg protein ayuu maalintii bini'aadanka u baahan yahay fiirso fideyoga ilaa dhammaadkiisana wax ka faa'iida ayaa laga yaabaa mideeda kaleeta adiga walaashay walaalkay haddaa janaalkan ku cusub tahay fadlan subscribe dheh like dheh fideogan asxaabtaadan uu sheer garaya idinka asxaabtii horena fadlan like dheh fideogan motivation ay ii tahay saa u suubiyo fideoyo badan oo dadka wax u taraayo marka intaana ka hadlin way protein waxaa fiicanna waxyar ka fahanno waxa uu yahay protein iyo waxa uu taro proteinka sidiisa wuxuu ka kooban yahay 20 molecule of amino acid 20kaas molecule of amino acid 9 kamida jirka asiga ma soo saari karo wuxuu ku qasban yahay banaanka inuu ka helo bini'aadankana ma taqaana amino acidyadu u baahan yahay dhan sida u helo waa inuu cunaa protein dhammaystiran proteinka dhammaystiran waxaa kamida kalluunka waxaa kamida hilibka waxaa kamida ukunta waxaa kamida caanaha ugu proteinka aad ka heshid xayawaanka iyo proteinka aad ka heshid dhirta farqi weyna u dhexeeyo protein wuxuu ka qayb qaadanaa shaqooyin badan oo jirka qabanayo tusaale ahaan wuxuu xoojinaa difaaca jirkaaga wuxuu kaloo jirka ka caawinaa unugyada jirka ku jira sidai fariin iskugu gudbin lahaayeen wuxuu kaloo jirka ka caawinaa jirka inuu safriyo molecules-ka sida oxygen oo kaleete marka inaad cunto ma aragta protein kugu filo muruq bisma kugu dhismaayo ee caafimaadkaaga ku jiro maadaama hadda aan soo sharaxnay proteinka iyo shaqadiisa marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay waa maxay way protein faa'iidadiisana waa maxay way proteinka waxaa laga suubiyaa caano marka la suubinayo farmaajada ama jiiska waxaa laga suubiyaa caano caanahaas waxaa loo kala qaybiyaa labo qayb solid ah iyo qayb liquid ah qaybta solidka ah oo adag waxaa laga suubiyaa farmaajo qaybta kale soo harto liquidka ama dareerahana waxaa laga suubiyaa whey protein whey protein wuxuu kaa caawinaa inuu protein synthesiskaaga kor u kaco markuu protein synthesiskaaga kor u kacana waxaa suurtagal kuu noqonayso inaad muruq dhisatid wuxuu kaloo ku siinaa awood yar marka aad training garaynaysid mideeda kaleeta markaad iscaateynaysidna wuu kuu fududeynaa inaad heshid proteinkii aad u baahneed sababtoo adoo caloric deficit ah ayaad whey protein ka dhammaystiranaysaa proteinkii kaa dhinaa maadaama hadda aan kasoo hadalnay whey protein iyo waxa uu taro su-aasha hadda isweydiiska mudan waxay tahay whey protein sababta uga fiican yahay proteinada kale ee suuqa yaala proteinada suuqa yaala isku wax ma laga suubin qaar waxaa laga suubiyaa dhir qaarna waxaa laga suubiyaa caano sida whey protein oo kale kuwa ukuna laga suubiyay marka proteinka dhirta laga suubiyay iyo proteinka laga suubiyay complex source of protein farqi weyna u dhexeeyo kow waxyaabaha way protein proteinada kale suuqa yaal uga fiican yahay waxa uu yahay amino acidyada ku jira ma aragtay kuwa dhammaystiran oo quality leh waaye laba way protein markaad isticmaashid ma aragtay calooshaada si fudud ayuu ugu dhalaalaa saddex way protein ma aragtay saafi waaye ugu yaraan 80% ma aragtay protein waaye afar way protein qiimihiisa qiimo macquul ah waaye oo la iibsan karo way protein wuxuu u kala baxaa saddex nooc uu kala baxaa kan koowaad oo ah way protein concentrate 80% protein waaye wuxuu xoojinaa difaaca jirkaaga sababtoo ah filtration badan muu marin calooshana si tartiiba ayuu ugu dhalaalaa mideeda kaleeta waxaa ku jira lactose haddii aad tahay qof lactose intolerancia markino markaad isticmaashid kadib waxaa laga yaabaa caloosha xoogaa inay ku dibirto ama ku qasmato markaas protein kuuma noqonaayo kan labaad waa way protein isolate si dhaqsi ayuu caloosha ugu dhalaalaa filtration badan ayuu maray 90% protein waaye lactose-ga ku jirana wuu yaryahay marka haddaad tahay qof lactose intolerancigiisa aada u xumeen waad isticmaali kartaa saddexaad waa whey protein hydrolysate kan mataqaanaa filtration badan ayuu maray 90% protein waaye laakiin markii la filtareynayo amino acidyo badan oo muhiim ah ka baxeen markaas difaaca jirka ma xoojinaayo mideeda kaleeta wax lactose-ga kuma jiraan haddii aad tahay qof mataqaanaa lactose intolerancigiisa aada u xun yahay waad isticmaali kartaa mideeda kaleeta kan lacagtiisa aada u badan tahay dhadhankiisana aada u xun yahay marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay meeqa gram oo protein ayaad maalintii u baahan tahay haddii aad tahay qof caadi ah 2-3 mar weegi training gareeyo murqo waaweyn aanan rabin proteinkaad u baahan tahay waxaad ku ogaan kartaa fat percentagekaaga ayaad waxaa ka jaraysaa miisaankaaga waxay kuu soo baxana markinoo 2 ku dhufanaysaa markaas kadib waxaad ogaanaysaa inta gram oo protein aad u baahan tahay tusaale ahaan ani waxaan ahay 93 kilo fat percentagekaygana 10 waaye marka miisaankayga markinoo marka 10% laga jaro 83 kilo ay soo baxeyso 83na markaan 2 ku dhufto markinoo 166 waaye 166 gram oo protein ayaa maalintii u baahanahay markaan isticmaalo ma aragtay 166 gram oo protein markinoo murqihiiga ma dhacayaan waxna ma ku darsamaayaan inta basica u baahanahay waay laakiin markaad rabtid markinoo muqahaaga inaad weynaysid ama aad ka tinsuubinaysid intaas inka badan
ayaad u baahan tahay. Meesha laba ku dhufanaysa markino 2.5 aad ku dhufan kartaa ilaa 3 aad ku dhufan kartaa, markaas wixii ku soo baxo protein aad u baahan tahay. Ogow protein badan hadaad isticmaashid macnaheedu ma aha muruq toos inuu aadayo. Proteinka jirka uma keediyo sida uu keediyo markino carbohydrate iyo fatko kale. Protein badan hadaad isticmaashid jirku wuxuu ka qaadanayaa inta uu baahan yahay, inta kale tan musqushi aadaysaa, markaasna lacagtaada musqushi aadaysaa. waxaa kaloo jira markino dad iyagana isticmaalo miisaanka markay koraan waxay u soo baxaa laba ay ku dhuftaan, saasna waa la isticmaali karaa. Laakiin ogow mar walba xadki loogu talagalay inuu dhaafo looma baahna. Markuu xadki loogu talagalay dhaafo khasaaru noqonaa, musqushu aadaa, markaasna lacagtaada musqushi aadaysaa. marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, khasab miyaa whey protein inaad isticmaashid haddaad rabtid murqa inaad dhisatid? jawaabtu waa maya. haddii raashinka aad cuntid aad ka heshid protein quality leh kugu filan, uma baahnid inaad isticmaashid whey protein. oo whey protein waxaa loogu talagalay bes inaad ka dhammaystiratid proteinka kaa dhiman. inta oo badan proteinki maalintii aad u baahan tahay waxaa la rabaa inaad ka hesho raashinka. markaas kadibna waxa kaa dhiman waad ka dhammaystiran kartaa haddii wax kaa dhiman yihiin whey protein. tusaale ahaan, haddaad maalintii u baahan tahay 200 oo gram oo whey oo protein, waxaa la rabaa 150 ilaa 170 raashinka inaad ka heshid. markaasna waxaa kaa dhiman inaad ka dhammaystiratid whey protein. whey protein saasaa loogu talagalay. mideeda kaleeto kuma xirna maarkino midaada kale kuma xirna inaad murqo dhisato ama murqo waaweyn na yeelato. ma aragtay proteinka noocaad isticmaashid waxay ku xiran tahay nafaqada guud ee jirkaaga maalintii soo gasho, waxay kale ku xiran tahay maalkino fitamiinada jirkaaga soo galaan, waxay kale ku xiran tahay mineraliska jirkaaga soo galo, waxay kale ku xiran tahay sidaa u training gareysid. oo markaa jiimka joogto u training gareynaysid, waxaa la rabaa inaad u training gareysid si sax ah. progress overload. nasashada iyadana qayb weyn ay ka ciyaareysaa. asxaabta aad iyo aad u mahadsan tihiin daawashada videogana daawateen. videogu aad u dheeraaday. haddii aad rabtiin wax video inaan kasoo suubiyo, commentiga hoos igu soo qora. adi walaashay walaalkii hadda weli subscribe ihiin, fadlan subscribe dhaha. asxaabta idinkana waxaan idinka codsanaa videogana like saartiin. motivation ay ii tahay saa u suubiyo videoyo dadka waxay ka faa'iidayaan. aad iyo aad u mahadsan tihiin. waxaa noo ballana videogan videogu ku xigo. ballanteenan waa muruq.